ayay u tahay. Waa maalin farxad ah, waayo waxay farxad ugu tahay dhibaatooyinka had iyo jeer yimaada xaluhelintooda iyo inaad u heshay xal ayaa maanta halka waxay noo qotona laba gaari oo dabdamaysa. Dabkuna waa aafooyinka runtii marka uu kaco wax baabi'iya ayuu dabku ka mid yahay. Saa darteed iyadoo aanay weli awooddeeni dhammaystirnayn oo wax badani dhiman yahay oo wax badan looga baahan yahay gawaadhida oo weli haykalkii gawaadhida uun ay inoo taagan yihiin, laakiin farsamadii iyo aqoontii iyo cilmigii lagu hagi lahaa oo dhammi ugu arsan yahay iyo iyaga daryeelkoodii la daryeeli lahaa iyo intii ka shaqayn lahayd loo tababari lahaa dhammaan ay weli dhiman tahay. Haddana waxaa farxad ah marka hore inaynu gacanta ku soo dhignay tallaabo oo tallaabay ka horaysa. Waxaan aad iyo aad doonayaa inaan fursadda uga mahad celiyo in allaale intii garatay oo uu ka hormuud yahay Badhasaabkii hore ee aniga iga horreeyey, axmed xaddi sidci, iyo dhammaan sheekh xasan iyo guddida dhammaan dabdamiska ay sucul qaatay ee suuro gelisay iyagu meel dal shishe iyo dalka gudihiisaba cid kastaba u gacan marisay sidii loo heli lahaa. Maantana ay noo qotomaano suuro gelisay runtii ammaan iyo sharaf iyo bogaadin bay leeyihiin. Ilaahay baana ka jazaa'i siin doona. Waxaa yana ammaan leh in allaale intii qaadan ahaan ka qayb qaadatay taakulayntaas wax gacan ka geysatay runtii iyaguna ammaan bay leeyihiin. Iyana ifiyo aakhirana waxay geysteen, ifkana way ku yidhi aakhirana waa wax yaala oo ay heli doonaan abaalkooda xagga rabbi. Runtii dabdamisku waa shay muhiima inaynu u helno dalkeenna oo dhan baan haysan. Haddana waa waxyaabaha khatarta ku ah ama bulshadeenna, waayo innaga magaalooyinkeenu daara uun kama koobna. Waxay ka kooban yihiin daaraha ka sokow guryo jingadaa iyo guryo cooshadaa iyo guryo shiraacaan iyo dhar laysku xirxiray. Marka waxaasoo dhan dabku waxay sahlayaan si yaroo fudud inay isu gudbiyaan oo ay isugu gudbaan dabku. Haddaynan haysan waxaynu ku dabaganana dee baaldi iyo baaldi camuud biyo lagu shubo iyo baaldi camuud lagu qaadaa midna ma dabiyo. Dababka laftooda ayaa kala duwan ee kaca, qaar baa lagu dabayaa xumbo, qaar baa lagu dabayaa biyo, qaar baa lagu dabayaa gaas, qaar baa lagu dabayaa, waayo dababka laftooda meelaha ay ka kacaan iyo sida u kacaan ayay ku kala duwan yihiin. Marka inagu maanta waxaa kolay suuragalino ah kii biyaha ayaynu haysanaa, kaa biyaha inaynu ilaashanno oo daryeelno oo aynu ku talagalkeedii maanta mar hadday inoo yimaadeen gaadiidkii ku talagalkii dabdamisku uu yeelan lahaa oo dhan inaynu ku talagalno oo aynu isaga nimaadna ka gobol ahaan, guddi ahaan, iyo ka maamul ahaan mid degmo iyo mid gobol. Waxaanu rajaynaynaa inaanu isaga nimaadno qorshe cad oo uu leeyahay dabdamisku oo lagu hagi karo, waayo waxay u baahan yihiin sidii uu sheegay sheekhba hooso ama meel guryo loog la gasho oo lagu ilaasho. Wuxuu u baahan yahay heegan ciidana oo mar walba saacadda loogu soo dhufto u kici kara oo dhaqaajin kara oo meeshii aanan waqti qaaday ku qaadan si degdeg ah markiiba ugu gurman kara. Waxay u baahan yihiin ciidanka laftiisu inuu tababaraado oo aqoonti leeyahay. Marka innagoo iswada kaashanaynaba rajeynaya in aynu taas wixii inaga dhiman dibinteenu isugu nimaadno aynu dhammaystiran doono insha allahu tacaala. Waxaan wax badan ayaa la taabtay, gobolku horumar badan buu u baahan yahay insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa oo carabka ku badan madaarku carabka ee bulshada reer Durowa aad buu ugu badan yahay. Waxaan doonayaana inaan u bushaareeyo inuu madaarku insha allah taabo geli doono si dhaqso ah oo laga soo degi doono oo la isticmaali doono. Anigoo la kaashanaya wasaaradda u xilsaaran hawlaha madaarada ee wasaaradda tuurista hawada, insha allah sidaanu ku wada hadalnay waxaan rajeynayaa dhaqso in madaarku uu noqon doono mid la isticmaalo
oo laga soo dego oo taabo gala inuu noqdo. Waxaan rajaynayaa oo kale bulshada runtii iyo akhyaarta iyo waxgaradka reer Boorama Madaarka xuduud buu leeyahay in buu yeelanayaa oo suudigu yeelanaya in suudigiisa dad badan baa ku soo dhawaaday, dad badan baa dhisma ka dhistay, in si wadajira looga howlgalo si loo sugo oo uu noqdo Madaar la isticmaali karo. Waa xaqiiqa, waa loo heliya diyaaradii, waana inta ka horeysa xagaaga ayaanu rajaynaynaa inuu weliba furmo. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inta xagaaga ka horeysa inuu furmo. Marka Madaarkuna waa kaa, laakiin wuxuu u baahan yahay inta aan howlgalkiisa iyo furashadiisa la gelin in xuduuddiisa la sugo oo xad buu leeyahay xadkiisa uu noqdo mid sugan oo la wada yaqaan. Kaana kolle waxaanu kala tashanaynaa golaha deegaanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka kale ee bulshada ayaanu dhammaan kala tashanaynaa sidii uu ku suurageli lahaa xuduudihiisa iyo suhdimihiisuba. Waxaan aad iyo aad mar labaad doonayaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dabdamiskan, gawaarida dabdamiska ee la keenay. Waa hawl badan baa inoo hadhay intii ka qayb qaadatayna Ilaahay jazaaigooda ha ka siiyo. Waxaan leeyahay intii aan ka